ماريا محمد عبد الله محمد فرماجو. بسم الله الرحمن الرحيم. قدومي هذا السري رئيس وزارها وزارة كوهلينكا وله وزير هذا اللي بانا الله بضع قل قلياش عيدا كقلب قلياش عيدا كقلب كسيدة لما كقلب قلياش مناسبة ورد بلشدة ورما وديكا بعض صحافته بنبيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربا هكال إنان وغم أحد عليوه تاغير ياشا إذا كغلب السيدة إيو دادك كبهي يدقالها يقلبك aniga ah kaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida oo ku hadlaya magaca ciidanka waa idinka gudoomay waa idinka mahadcelinaya taageerada aad taageersan tihiin ciidanka qalabka sida aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego ciidanka waxay yihiin. Anigu ciidanka waxaan bartay 2010 iyo 2011 markii ay shabaabku haysteen xamar 175 aniguna aan ahaa ra-iisul wasaaraha oo ay maalin walba nagu soo weerarayeen madaxtooyada oo ay ciidamada leynayeen. Yaa waxaan ogaaday ciidanka aan haysano iyo ciidanka Soomaaliyeed geesinimadoodu waxay yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida iyo kuwa na daawanayaba inaan baro ciidanka Soomaaliyeed caawa waxay yihiin. Waxaan ka bilaabayaa oo waan la shaqeeyey General Bile oo halkan jooga. Markaan leeyahay ciidanka qalabka sida waa isku wada darayaa General Saacid, waxaan ka codsanayaa halkan inaad timaado oo markaas ahaa taliya ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan u yeero General Saney iyo kulli ciidamadii ila shaqeeyey oo magaalada wax ku xoreeyay halkaas oo istaag kulligiin. Ciidankii magaalada ku xoreeyay shabaab 6 sano ka hor waxaan rabaa halkan inaad soo istaagtaan oo ay dadku idin arkaan, maxaa yeelay magaalada arkaysaan hadda waxaa ku daatay dhib badan, dad badan ayaa naftooda u huray. Waxaan doonayaa inaad ogaataan waxaad ku fadhidaan caawa inay tahay dhididka iyo dhiigga iyo maxaan ku yidhaahdaa halgamayaasha halkan taagan. Ciidamada halkan aad ka arkaysaan waxa weeye ciidan ku soo dagaalamay iyagoona haysan mushahar, iyagoona raashin haysan, iyagoo markay dhaawacmaan aan la daaweynin, iyagoo kiidhinta carruurtooda aan la daryeelin. Xaggee ka helaysaa ciidan noocaas oo kale ah adduunka? Xaggee ka helaysaa? Annagu haddaan nahay bini aadan, khaasatan haddaan Soomaali nahay, ma xasuusanno shalay, abaalna ma lihin. Caawa generaaladan aad arkaysaan iyo korneelada aad arkaysaan iyo saraakiisha aad arkaysaan waa saraakiisha aad ku fadhidaan halkan caawa. Maxaa yeelay xaaladda hadda aad arkaysaan xaalada adaga ka soo horreeyay oo aad iyo aad u dhib badan.
سياس درتيد وحان لايه مانتا وي بيشو تهي سيديد جولايو لابد كون يتضوي توانكا ومالين قلي دونتا تاريخ الصومالية بال دهبك قليسة محايا يلي وحيت الماميسا وذا جيركا شعبك الصومالية يعيدك الصومالية وذا جيركا دولدة هي شعبك الصومالية مسؤولية عن ملاها دولتنا كل قد ملاها دفاع ذلك ملاها إذا ماذا كل قد ملاها قفوا البو موادنا يا سكاله دفاع قرق قفوا البو صوماليا يا لقربا إن ودنت وديك سوداديو حتى دون إنسان إلى فن ولا تان دل شرف له وحنه با قفوا البو هكذا فدي إنه دون أيو إنه كل وراده دل مجعله ومركو وصفر أيو بس بوركيس يسقى أن دبيني والله حرمين أيو لقوم الجاري كرو انت عصو الشرفة هذا كيسان لقوم الجاري كرو عيد الآن دورد والبا يضل والبا انت عيد الكودي هاي يي شرف كيدو طه أو الاحترام أو المقع ليدا سيدا حد حالته ايت هاي وحن ليه هاي وحن جوجنا 2010 محايا الشباب كم قال ده لقوم بحن لهين هديش الشعب كتاجيني شباب وحنوغات كاني او ان مغالدان او خوريناي تاغيريدين وحنو خوريناي تاغيريدين اتسينسان عيدمد قلب كسيدا بيها يعانها يو عنتدا كدوودان وحن ربا ان هلكان كومغعابو اما ان كشيغو بطولو ان هلكان لو تيمادو او هوغامينيسي دمرك سومااليت او دبا سوداي لكن انه شرف لهذا معناه هذا وحيت هاي ان انا اسكت شنو وحاويه ان انا اسكت شنو عيدك امسوم او والهنا او هلكان نوغو يمد ان اين الدفاع وحيد انا جوغان مده 10 سنه وحان دين شيغايا 10 سنه دبن لما جوغايا سيدا سترتيت وامه علمنا وكما تسيهين أبال وين ووهينا لكن وحلو بهاية سي شرف كان يا كرامة لنا أي أصول نغطو وإن أود الله عنه إن لوكينا إركينا يبدينا أن أنت كوهينا أن دفاعي كرامة أن دفاعي كرامة وحان الدفاعي كرامة إذا كحوق الدفاع الصومالية وحان الدفاعي كرامة إذا كقلب كسيلة الدفاعي كرامة لكن إذا كوكلي جسم الدفاع كريم ضلوا حلو الدفاع على بقى الريموت وحلو الدفاع ليقل وبحيه يطلق على وبحيه ليقي وابحين وأنا بحين هيان هو بدنا وقرننا وبحين دونان يا دقالها بحين هيا دقالها مو حكس وين ماشي شيء دقالها أنا جاهنا دقالها إذا كهيا جيبك إنه هو الجيران، ما كسب حينا جيبك، ولا ليال، دتك مقدسة جوجا، دتك سومالية جوجا، دتك قربها جوجا، هذا دور إنسان دل شرف له، أو أنا اللي يكون من أربعة رضا، أو أنا ما جحون سومالي إنسان لهين، وحوي قف والباء وإنه قيبتي سقاطه، هذه قف ونفتي سهوري، أو دي جيسه وكداري، وحلو بهاي هي إذا كنا تكبتها ومحي دقالة. هذا إذا قال ربهن وحيلته هاي إن فتان إن جو كجستان
حالدا اه شرف حمو يا كرام حمو انا كجرتان وحان الليله ولا ليال واغنى هي عيدك الصوماليه مرحله الصومر وحان صوتي عيدك الصوماليه دفاع كلمه هي سيدا رق ضيالها وكان وقف شيئين عيدك الصوماليه قيبك سوقاتين لا تقالنك اما تاغيرها قرمتك اباره إليك عن سين جرين وحي قيبك سوقاتين والأغنى هي انت اي كقد بين ان الدلك دفاعان او كقد بين قرقارك ضد كوضي شعب كوضي اي اقد بين ان اتقنو دولدها درس كنالاها كين اي تنزانيا اي يوغاندا او حدا نلجوغا حالكن مركي تقالمي ان دحقلين او اي بيس كيبين كالنقضين او اي كالعليين ماشان هيكسري انو حدا وماشا سوي meeshaan higsanayno maaha shabaab iyo la dagaalankeen shabaab waa ka adagnahay maxaa yeelay waxaad haystaan ciidan fiican oo aan si kordhin doono iyo shacab wanaagsan waxaan aaminsanahay sidaan uga adkaanay shabaab magaaladana uga adkaanay inaan muddo kooban oo laba sano aan shabaab uga adkaan karno oo dalkaana ku soo celin karno nabadgelyo iyo sidoo waxaan jiray walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin وحوي هذا هو مطر صومالا هو هوتر هذا الير يا هول بدن وحنويا لا هول اد يا دولوس انا وحدانا هي دولتي وحان قادر انا مسؤوليتي اد نغو سو دورتين او كو سو دورتين حلوانا شرفت لو سو دورتي انت هدا ان جوجنا بلي هي ركاها ان جوجنا وحن وين شيغينا وحن قبلني هذا دو اركتان اني غعن نغو سين كرين لو شيء يوم مش عم كسر كرنه لكن وحنا أمسنا هاي أفرتي برود يشان تي برود أن جوجلي إنا قبلنا هولا أدي أد بحد وين أي وهو رئيسه كهتوج أبارة حاصلين تعاصمة بحين تمشاهرات في جو أن جوج تكلجني در درجلين ت شقدي وزارته بلعدة يو نحن كره هذا مجال هذا مقدسه أم بلاونا دافتي inaan bilaawnay la dagaalanka musuqmaasuqa inaan bilaawnay maxaa ku raad diyaarinta iyo ansixinta hindisaha ee sharciyeedyada waan geeyna muddo dhow aan u geeyna baarlamaanka sidaad ogtihiin guushii ugu dambeysay waxay ahayd in dhalinyaro soomaaliyeed oo ku xiran oo dhan 120 aan xabsiyada ka soo deynayno muddo yar gudaheeda waxaan qabanay shir weyne oo wada tashi ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta walaalayaal hawshu fara kama qodna haw aad iyo aad u culus yaa loo taala laakiin la'aantiin wax ma qaban karno waxaan u baahanahay shacabka soomaaliyeed waxaan uga baahanahay in aad amniga nagala shaqeysaan mar walba aan raahnaa waxaan u baahanahay inaad dhaqaalaha nagala shaqeysaan oo canshuuraha bixisaan haddaad labadaas samaysaan waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan la tartanno mar walba waan raahnaa dowladaha kale oo runtii dadkeenu ay u qaxaan inaan la tartanno oo aan helno dad badan oo qaxooti oo noo yimaada bacdama dalkeenu yahay dal kheyraad badan dadkeenu ay yihiin dad firfircoon oo markiiba wax barta iyo dad badan oo qurbajoog oo wax soo baratay oo diyaar u ah inay dalkooda dib ugu soo noqdaan maanta fursad ayaan haysanaa soomaaliyeed waxaan idinka doonaynaa inaad taageertaan ciidankeena inaad dhaqaale ku bixisaan haba ugu yaraad hadday noqoto hal doolo gabadhii hadda meeshan joogtay oo ka hadlaysay keen allah siiyo iyadoo caruur korsanaysa iyo $1,000 bixisa waana shaqaydu macnaheedu waxay tahay wixii aan rabno wax waa ku bixinaynaa gabadhaas waxay caddaysay inay tahay gabar wadaniyad ah idinkuna wadaniyiin ayaa tihiin qof walba oo na dhegaysanaya hadda waxaan hubaa inuu aaminsan yahay inuu rabo inuu gacan siiyo ama taageero ciidamada qalabka sida oo maalin walba difayska noogu jira annagoo halkan fadhina oo ay kanaacad u cunaysaa oo xabad ugu dhacaysa ee u dhaawacmayaan iyagoo laga yaabo inaysan waxba cunin laga yaabo inkastoo aan ka shaqeynay waayahan dambe intii aan joognay xilka aan helnay inaan siina mushaahare joogta waana kuwadaa
dhamaystay waxaan rabaa inaan halkan uga yeero guddiga taakuleynta oo aan u magacaabay guddoomiye jeneraal maxamed jaamac qaalib jeneraal iyo ku xigeenkiisa sheekh nuur baaruud burhan fadlan waxaan idiin sheegayaa labadan soomaali waxaan u magacaabnay inay yihiin dad xurmad iyo sharaf badan ku leh ummadda soomaaliyeed xilal badanna hore uga soo qabtay oo aan aaminayno waxaan intaasan ku darayaa dhaqaalahaas la aruuriyey gacanteeda kusoo dhacaysaa bacdama aan ahay taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida ee soomaaliyeed dhaqaalahaas aad dadkii dhaqaalahaas aad ku tabarucdaan ciidamadiina qalabka sida oo cadowga hor fadhiya dhaqaalahaas wuu gaari haddii ilaahay ay ummadda soomaaliyeed ay gartaan oo jeebkooda si fiican wax uga soo bixiyaan waxaa laga yaabaa iska daa mushaahare iyo caafimaadkooda inaan guryo ugu dhisnaba ciidanka maanta fursaddaan haysanno mar walba ma imaanayso haddii shalay aan la idin raadin oo aan laidin samaynin maxaan ku yidhahda xafladan oo kale oo madaxdii qaranka iyo ciidamadii qalabka sida iyo shacabkii soomaaliyeed aysan idin hor imaanin aysan idin hor keenin waxay u baahan yihiin waxa weeye maanta waa idin hor nimid waa idin hor taaganna mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad aan wada leenahay naga wada dhexaysa mas-uuliyad cid gaara ee u leedahay ma jiraan dalkan wuxuu u baahan yahay in dalkan la nabadeeyo dalkan wuxuu u baahan yahay in cadowga laga celiyo haddaadan dhiig huri karin oo aadan naftaada ku hurayn walaalayaalow dhaqaalaha lagu kaalmeeya haddii weli dalkaani uu kaaga jira la hajaclo dalkan waa dal wanaagsan waa dal meel fiican ku yaalla oo ilaahay wax walba la siiyey haddii aanan nabad la helin nolol la heli maayo furaha noloshu waa nabadda wey annaguna waxaan ka shaqaynaynaa nabaddaan ka shaqaynaynaa nabaddana waxaa ugu horreeya ka shaqaynaya ciidamada qalabka sida haddii iyagu naftooda idin hureen idinkuna waxaa la rabaa jeebkii inaad furtaan iyo qalbigiinaba ugu dambeyn waxaan rabaa kitaabkii aw odayaal waxaan siiyey kitaabkan oo hadiyad ah ammaanadan idiin dhigay kitaabkaana ku daro waa kitaab jaamaca weeye dad islaana nahay ammaanada aad noo dhiibtaan waa ilaahay hortiisa inaan idin ilaalinayno aanan gaarsiinayno ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed habeen wanaagsan soomaali ha noolaato soomaali ilaahay ha nooleeyo soomaali ha israacdo ciidamadeena iyo dalkeena allah xoojiyo wax walba annaga nagu xiran yihiin allah qulubteena soo dugo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu hala faristo hala faristo salaanta madaxweynaha mas-uuliyiinta hala faristo salaanta kadib si tartiiba loo baxay oo nidaamsan ay hala fadhiisto waxay hala fadhiisto hala fadhiisto madaxweynaha wuxuu salaamayaa saraakiisha salaam qaranku qaadanayaa fadlan hala fadhiisto